wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka mareykanka ayaa ka hadashay hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha turkiga rajeb dayib erdogan oo ku saabsanaa colaada israa'il iyo khaza afhayeen u hadley wasaarada amuuraha dibadda ee mareykanka ayaa sheegay in erdogann uu adeegsaday ereyo ka dhan ah dadka yahuudda islamarkaana ay si xoogan u cambaareynayaan hadalkaasi fowsha xun ee kasoo yiray madaxweynaha turkiga madaxweyne erdogan wuxuu israil ku tilmaamay dal dilaa ah xilli uu isniintii ka hadlayay dagaalka israil iyo falastiin wuxuu sheegay in go-aanka mareykanku ku shaaciyay in qudus ay tahay caasimadda isra'il ay sare u qaadi karto damaca israa'il ay dhiig badan ku daadin karto waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha turkiga rajeb dayib erdogan iyo hogaamiyaasha turkiga in ay ka fogaadaan hadalada horseedi karo qalalaasaha ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka maraykanka waxaa sidoo kale loogu baaqay turkiga inuu kusoo biiro dadaalada maraykanka ee ku aadan xabad joojinta iyo sidoo kale joojinta colaada israel iyo falastiin madaxweynaha turkiga rajeb dayib erdogan oo isniintii ka hadlay shir jaraaiada ayaa waxa uu sheegay arinta ku saabsan in maraykanka iyo dalal kale ay ku dhawaaqeen in qudus ay tahay caasimada israel dabyaaqadii sanadkii labada kun iyo <imitation> toddoba io tobankii waxa uu sheegay in <imitation> arintaasi ay sare uqaaday damaca dalka dilaaga ah ee ku saabsan dhiig daadinta erdogan waxa uu sidoo kale si kulul uga hadlay tallaabada madaxweynaha mareykanka jo biden uu ku sheegay in heshiis dhanka hubka ah uu la galay israel waxa uu ku eedeeyey biden in uu taageerayo wax uu ku tilmaamay dhiigga daadanayo ee shacabka falastiiniyiinta diyaaradaha dagaalka israel ayaa duqeymo dhowr ah ka fuliyey haza kuwaas oo inta badan ay ka geysteen magaalada kam unis